سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعانو ونكسن دا وضيال ميرو البقو جوك تنب قضو بدا آد وراركي ناكو مغلي دونتان نو حاكمي دا حالة دا مغالا دا جيك جيغا عاسمة دا دولة ديغان كسومالي دا ايا آدو قصنا يدو ساعده وقدن بي لو أركي مغالا دا سو سر حان رحانا عيدا مدا ملتريغا دالك يتوبيا وحرياها كسو بحيو تاغان جددك مغالا دا sidoo kale ciidamada dawladdeegaanka Soomaalida ee loo yaqaan aliyu booliska ayaa laga hawlgeliyay magaalada jigjiga si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa xogga mucaaradka iyo dhalinyarada aadka soo abaabuleysa ee ka soo horjeeda xukuumadda Mustafa Cagjar magaalada jigjiga ayaa laga soo sheegayaa inay hawlgallo aad u xoogan ka socdaan oo lagu beegsanayo xogga mucaaradka iyo cid kasta oo looga shakiyo inay hawlahaasi la kuleedahay sidoo kale ragga mucaaradka ugu tunka weyn ama xogga la magacbaahay isbeddel doonka iyo dib u habaynta xisbiga barwaaqo ayaa aad farxadkooda looga dareemayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo siyaasiyiinta intooda badan u kala baxsadeen gobollada dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda jigjiga ayaan marar la qiyaasi karin saacad saacadna isu beddeli karta iyadoo moodo in la soo xusuusan iyo 14kii Oktoobar 14kii August waqtigii dawladda Cabdi Ilaahay ay dhacaysay saacadii oo kale ay gudmoodiin ay hadda isku soo aadayeen sidoo kale siyaasiyiinta xilka haya ee dawlad deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida ugu sarreeyo ayaa xaaladooda aan la saadaalin karin iyadoo siyaasadda deegaanku aad u kacsan tahay shacabkuna ay aad u baraarsuun dawlad deegaanka dhamaantiin ay dhagta taagan tahay qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo dagaaladii qaraara ee ka socday gobolka Canfarta ayaa barnaamijkeena ku falanqeynaynaa waxaa si weyn ula socday dowlad deegaanka Soomaalida ama xaaladihii ugu dambeeyay magaalada jigjiga saaxiibkay Santaag oo aad ugu dhun dareelay ama la socday xaaladda magaalada jigjiga si saacad saacadahan uu wacayay Santaag soo dhawow maxaa ugu dambeeyay magaalada jigjiga waxaa la sheegay in military dalka Ethiopia laga howlgeliyay Liyu Booliska laga howlgeliyay magaalada jigjiga xaaladeed aan la qiyaasi karin lana garanayo magaalada meel ay ka gubanayso la kala garanayay dadka dhan wadooyinka tuman yihiin xaaladu meel u socoto aan la fahansanayn bal maxaa ugu dambeeyay soo dhawow bal aad iyo aad baad mahadsantahay shide ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay joogto haddii aan ugu dagalla barnaamijka magaalada jigjiga iyo xaaladda xaaladii ugu dambeeyay ee dowlad deegaanka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka jiray kacdoon isbeddel doon oo isla markaana ka mid ahaa xisbiga hadda talada haya ee BB loo yaqaan ama barwaaqo sooranta loo yaqaan xisbiga BB xubna ka tirsan ayaa bilaabay in ay ku dhawaaqeen ama ay dhaliileen qaabka dawladda maamulka dawlad deegaanka Soomaalida ama mas'uuliyiinta dawlad deegaanka Soomaalida ee madaxweynuhu uu horeeyay ay u maareeyaan shacabka ee dawlad deegaanka Soomaalida iyadoo shacabka dawlad deegaanka Soomaalida ay sanadihii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyay ay la daadaa dhacayeen abaaro xoogan oo ku dhuftay dhammaan ba deegaanada Soomaalida ee dawlad deegaanka Soomaalida xisbiga BB garabkan xisbiga BB ayaa waxay sheegeen in dawladdu ay ku guuldareysatay maamulida iyo maareynta abaaraha ba'an ee dawlad deegaanka Soomaalida isla markaana loo baahan yahay in la sameeyo ama la badbaadiyaba shacabka dawlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda dawlad deegaanka Soomaalidaba garabkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay shirarkooda ku qabsanay magaalada jigjiga soona bandhigayay aragtidooda ay ka qabaan maamulka uu u horeeyo madaxweyne Mustafa Cagjar hase ahaatee dawladda ayaa waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyadoo shalaytana shirisay saraakiisha ciidamada ee Liyu Booliska ama laamaha amnigaba ee dawlad deegaanka Soomaalida amarna lagu siiyay in maaragtay la dabagalo dadka dhaliilaya dawladnimada ama dawlad deegaanka Soomaalidaba dhaliilaya ee shirarka ku qabsanaya hoteelada waxaana dhammaanba hoteelada dawlad deegaanka Soomaalida khaasatan magaalada jigjiga lagu hordaadiyay saaka ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada militariga ee dalka Ethiopia iyadoo aan ognahay ciidamada militariga inay magaalada jigjiga ay dhiftahay inay soo dhex galaan oo ay xeryahooda ku sugnaayeen iyadoo magaalada jigjiga ay amni tahay oo aan looga qabin in ay jiraan kooxo hubaysan iyo dad hub qaadanaya oo maaragtay dagaal ka dhigi kara magaaladan aysan jirin ayaa waxa arinta fajac ku noqotay la yaab maanta ku noqotay in albaab walba oo ama hotel walba oo magaalada jigjiga lagu hordaadiyo ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada militariga dalka Ethiopia oo isku dhafa say ku dhacday in military loo wacdo ilaa ma jiro dad hubaysan oo ciidankii dawlad deegaanka Soomaalida ay u taag waayeen ama ay u xal waayeen inay iska caabiyaan
إن مجرى مظاهرات يحوجن وإنه أرجنه أو هذا حجب صدي أما الدولة دينا حفزة ده قالن لقى عبسرة يو سيكون على إن ملتري الله وعلى حالة ده حاجة وحكي قصية واحد لو جي مجرى een orta dadka ayaa hadalka waxay isku qaldayaan dadbaaba waxay qabaan ba in ay garabkan een ku dhawaaqay isbadaldoonka oo cabsi qaba cabsi ka muujay een cabsi ka muujay ciidamada liyo booliska in ay handadaan ama dhibaato ay u geystaan ayaa waxay leeyahay waxay dalbadeen ciidanka military ayaa dalbadeen in ay imaadaan hase ahaatee wararka xaqiiqooyinka ee magaalada Jigjiga kasoo baxaya ayaa la sheegaya in ay ciidamada military ay u dalbaday madaxweyne Mustafa Cabdir Islam markaana uu doonayo in la baadi goobo oo soo qabto ee nimanka isbeddelka ku dhawaaqay ee mucaaradka ee kana tirsan xisbiga BBB ee hase haatee magaalada Jigjiga ayaa qasan wadooyinku way xiran yihiin ee shacabka cabsii ayaa soo wajahday ee dadka dhamaan ba maaragtay dhaliilahayay habu socodka maamulka dawlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale tayagana cabsii qaba masuuliyiin sarsare oo ayagana ka tirsan ee xisbiga BBA ku dhawaaqay garabka mucaaradka iyo kuwa kale oo ayaga naftirkooda wali adkaartooda aan soo bandhigin ayaa ayagana cabsii ay soo wajahday waxana arinta la yaab kale ee maaragtay wax garadka iyo aqoonyahaninta dawlad deegaanka Soomaalida ka soo jeedo meel walba ay joogtaba maanta fajac iyo yaab ku noqday qaabka dawladdu ay u maareysay arrimaha yar ee tabashooyinka ee ay soo bandhigeen dadka tabanahayay een arrimahaas arrimaha siyaasadeed ee soo bandhigaya adkaartooda iyo sida ay qabaan iyadoo aan ognahay dawlad deegaanka Soomaalidu iyo dhamaan badalka Itoobiya in ay sanadihii ugu dambeeyay ay ka hana qaadeen xurriyad qowlka waxa la yiraahdo qofku uu isagu soo bandhigi karo waxa uu aaminsan yahay iyo qaabka uu arko een maamulka een markaasii uu hoos jimaad ma laga yaabaa dawladdu sababaha ay u dalbanayso inay ciidamada military ah hawshii liyo booliska loo igmado inay qabtaan in ay liyo boolisku la arkay iyo shacabkii inay adal iyo boorisku inay daacadnimadii hore ay amaanka isugu jireen talaabada ay dadka ka qaadi jireen ama siyaasiinta ama dadka kale dawladda ka soo horjeeday jirdilkii ay geysan jireen la arkay iyo boorisku ay shacabka naxariis u muujinaya sidii media ayaa baraha bulshada soo dhigay waxa la arkayay haween iyo ciyaal buuqay oo saraakiil iyo boorisku dhex taagayeen u leeyahay wallahi inay ina qaadaa wallahi jeel ugu dambeeyay inuu guraa dad joog weydaan waxa dad leeyahay arma ku dhaca ay saraakiil u leeyahay kuwa kale ayna iman doona marka ma laga yaabaa inay dawladdu ay ciidanka liyo booliska ka rajabeysho hadda ay adeegsanaysaa military dalka Itoobiya oo ciidan sheena loo raacayna loo yahay horta ciidamada liyo boolisku waa dad akhristay waa dad wax garanaya maanta urur waagi hore Cabdi Ilaahay waxaa jiray urur hub wato oo lala dagaalamayo oo shacabka khalkhal gelinaya oo isagana maaragtay meel dagaalka dhacayna waa iska garan kartaa liyo boolisku waagi ay dagaalamayaan sida ayay ahayd haddana wadanku nabadgelyo ayaa ka jirta wax urur oo hadda hub wato ma jiro dadka arrimaha siyaasadda dhaliilana waxa weeye guryahooda ayagoo jooga ama shir ku qabsan ee magaalada dhexda dad ayagoon dad hubaysan iyo ciidan hubaysan iyo midna awadan ayaa adkaarta soo gudbisanayeen een ilaa haddana masuuliyiinta sarsare ee hadda ku dhawaaqay garabka isbeddeldoonka ama een maaragtay badbaadada ay sheegay inay yihiin badbaadada ummada shacabka dawlad deegaanka Soomaalida een wax habada kuma indha waaqin oo ma indhiin hub hal qaato ama dadka hal laaya may sadhin waxay sheegeen oo baaq u direen dawladda federaalka Itoobiya ay sheegeen in loo baahan yahay in la soo gaaro habsami socodka een arrimaha maareynta abaaraha iyo maamulida shacabka dawlad deegaanka Soomaalida waana arrin sax ah oo maaragtay dawladda in la dhaliilo waa wax arrin sax ah weeye oo la yidhaahdo halka iyo halka ayay ka toosantay halka iyo halka ayad ka jabisay halka iyo halka ayad ka hadlaysay arrin xun ma aha marka waxa arrin la yaab la ah military ee loogu talagalay in uu xuduudaha iyo amniga uu sugo guud uu sugo in magaalada caasimad ah oo dawlad deegaanka Soomaalida ah in lagu soo dhaxdaadiyo waxayna keenaysaa suura xun oo maaragtay fajacle oo magaaladii qaabkii dhismihii uu socday horumarkii ka socday magaalada ayuu dhaawac gelinayaa wuxuu sidoo kale dhaawac gelinayaa magaalada qurba joog aad u fara badan ayaa ku soo qulqulahayay 10 sano ee ugu dambeeyay oo dhisanahayay oo hanti fara badan geliyay waxaa jira sidoo kale dad maalgashadayaal ah oo ayagana qurba joog ah oo ayagana maaragtay magaalada maalgashi waalan ku waday sida aad ogtahay magaalada Jigjiga hadda 10 sano ee ugu dambeeyay hore ayaa u dhaqaaqday waa magaalo bilcadeed oo aad u quruxsan tahay waa magaalo waxa weeye horumar aad u fara badan uu ka socday hase haatee ciidamadan hadda military-ga lagu soo daaday ayaad moodaa in uu sumcaddii magaalada uu hoos u dhigi doono daawada yaraad iyo aad badan baa sintiinkaas wuxuu asintaa oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyay dawlad deegaanka Soomaalida inta barnaamijkan barnaamij la mid ahaa ku kulmi doono nabadgelyo.